guddiga qandaraasiga qaranka Soomaaliland ayaa shaaciye shirkada ku guuleystay laba mashruuc oo laga hirgelinayo gobolada Sool iyo Sanaag. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha guud ee guddiga qandaraasiga qaranka Soomaaliland Axmed Cabdirasaaq Diiriye, waxa isaguna halkaas ka hadlay gudoomiyaha guud ee guddiga qandaraasiga qaranka Soomaaliland Nuux Maxamed Xuseen. Marka qandaraas lagu tartamayo inta badan ganacsatada iyo shirkadleyda waxa maamulkooda ku soo degdegay siin barayska oo kaliya taasina waxay baa suuro gelisay in dad badan oo ka mid ah qandaraaslayaasha ama tartamayaashu ay aaminaanba sheegay kaliya lagu tartamayo ama la isku qiimeynaya inuu yahay ceiling price oo kaliya maaha ceiling price oo kaliya. Buugta aad sidataana bilka ma laha 7-6 shuruudood baa ku qoran. 7-6 shuruudood ayaa ku qoran. 7-6 shuruudood ayuu ceiling price ka mid yahay. Waa halbeegaan wax ku qiimeynayno, waa laydinku tartansiinayno oo laydinku xulayo. Iminka dhismaha ay dowladdu dhisanayso, mid ka mid ah haddaan su'aal idin ku soo qaato, shirkadda ama kambinigu haddaanu cashuur bixiye ahayn oo aanu sidan warqadiisii tagaska leeransiga, ma suurtagal baa inuu qandaraas u guleysto? Kambiniga haddii shalay ammaano loo dhibo, ammaanadiisi u dayacay, ma macquul baa maanta in ammaano labaad loogu daro? Qodobka labaad waxa weeye, annagu haddoon nahay guddida qandaraasada qaranka iyo saraakiisha kale qandaraasada qarankuba, waxa keliya noogu muhiimsan waxa weeye inaanu kalsoonideena helno. Oo dadka marka la tartansiinayo waa inuu qofku garan karaa sababta ku guuleystay iyo sababta ku guuldareystay. Godka qashinka ee degmada Laascaanood waxaa ku guuleystay godka inuu qodo Ahlan Construction Company. MCH Kalaas Qoray waxaa ku guuleystay Pillar Construction Company. Xarunta degmada Laascaanood waxaa ku guuleystay Dhahar Construction Company. Gaadiidka iyo mashiinada loo doonayo wasaaradda horumarinta iyo khayraadka biyaha waxaa ku guuleystay Xidig Motors. Waxaanu kula dardaarmaynaa shirkadaha guuleystay in ay dhismo tayo leh ay u qodi doonaan qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo gaadiid tayo leh. Waa Nasir Caaqliyere, wararka Sahan TV. Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaan ba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kasta mashiinada wax soo saarka iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo ka helaysa dhammaan ba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kireynta guryaha iyo xafiisyada oo casri ah. Ku xidhnow Baxsane Group, haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahintaasi dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka ama nagala soo xiriir telefoonada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.